وزارة وحبرشادة إيو إن إن وفدي أن يقامنا يعني أنا جا أو أه إن وزير دولة وزارة وحبرشادة هداية تعليم تسرى وحنا كسوق يبقالنا الشير ما ذحيت كا إن وزيرة وحبرشادة إيه ودم هذا إيجت إن كاسو لوجه هدلاي إن لما بدأيو إن أفكارته إيه هولها إن لقى قبنا أيضا كوحبرشادة قار عن سيد وحبرشادة لو قيب قلين لها إن قحطية إيو بركة عياشة إيدتك إن ودن كدب وقصو الله بنايا شركة وشركة أفراد إيه لقبتو ودما دا إيقاد قارهان وزيرة وزارة دا وزارة دا هوا حبرشادة إيقاد أي إسوغو يمادان وحانا مروال بلوغة دوضا إن سيدي كرلوغو قادي لها تايادا وحبرشادة قود أحان قيبنا أغن نقول لها إن دادك قحوتيقة أه أما بركة عياشة أه أما دالك دب وقصو الله بتاي iyo guud ahaanba in caruurta Soomaaliyeed in waxana ahamiyadda lagu saaraa in cunug walba uu helo waxbarasho ee aan loo kala saarin ama hadii uu arday baahi gaar ah qaba ama in gabar ama wiil ama arday qaxooti inta waxa loo kala saarin wadamadana in wax aad looga hadlay la isku raaci in soo dhaweynta in la soo dhaweynay dadka ajaanibta ee wadamada ku soo qaxay qayb weyn laga dhigo sidii ula qabsan lahaayeen bulshada in waxbarashada heerkeeda kala duwana la siiyo in dawladaha ay ku mideysan in igadna ay u qeyraamaan si dadkaas loo caawin lahaa. Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100. Haddaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale. Sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/4 gees, airtime xidig 200 gees, reseller xidig 300 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku halayn karo.